qoraag weyn Cali Dool Ahmed Cali qoriyo loo kamid qoryaasha waaweyn ee reer Soomaaliland isla markaasina ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu soo dhaweeyay hadal ka soo yeedhay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Xeese Cali Xaji Xasan sidoo kale to Cali Dool Ahmed Cali qoriyo leey waxa uu tilmaamay in siyaasadda xisbiga mucaaradka ee wadani ay tahay mid u muuqata inay ku guuleysanayso talada dalka isagoo fariin u diray shacabweynaha kala duwan ee reer Soomaaliland waana kan qoraaga Cali qoriyo oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale oo faahfaahsan een inaannu gudoono aan biladii uu nasiiyay gudoomiye hoggaamiyaha xisbiga een hoggaamiyaha xisbiga wadani ee xirsi weeri beesha galbeed ka hargeysa way qabyaalad yar tahay oo aan ka mahadcelinayno aniga waxaanu maanta u diyaar garownay in aanu dabaysha isbeddelka aanu ciro ugu codayno oo aan ku soo saaro isagana insha Allah bismillaah kariim uu guuleysanayaa dabayshii 2019kii dhacaysay baa dhacayso waa 188,000 ama 100,000 baa lagu kala badinayaa imiga way ama way ka badanaysa qiyaastayda waayo halka imiga waxa iga muuqata daruurta xagga galbeedka ka horeysa imiga waxa iga muuqata daruur cayrkeedii roobkeedii xoog u weyn yahay oo xagga wadani baa loo dhaqaaqaya marka way ka xoog badnaanaysaa tii 2010kii uu siraanyo ku helay qodobka saddexaad ee soo jeedinay waxa weeyaan waxa jira niman yahow wax aan xisbigii kulmiye mushkiladuhu sameeyay waxa kamid ahaa raggii soo halgamay dalkan u soo halgamay raggii ugu qiimaha badnaa ugu dagaalka badnaa ee uu kamid yahay Ibraahim Dhegaweyne ee uu kamid yahay Axmed Mire ee uu kamid yahay Carab Ducaale way baylihiyeen raggaasi raggaasi agaasimo guud agaasimo waaxid kama ay qaban dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland intii ay dhalatay marka ninkii ila kaahin la yiraahdo anigu maalintan bartay ilaa maanta wajigiisu waa wajigii aan ku bartay waa nin niyad wanaagsan maxay ahayd oo maxay ahayd ninkii saddexaad ee waddanka soo ragii talaabo soo halgameeyna kamida ninkaasina waa la degriyay ilaa boorame dawladdi boorame ninka ugu awood badnaa Muuse Bixi buu ahaa raggaas waa la degriyay waa laga saaray maxay ahayd khadka siyaasadda xilligii kulmiyeena ragga waa ina mire ina kaahin ninka la yiraahdo Dhegaweyne Carab Ducaale waa laga saaray oo raggaasi waxaan anigu dareemayaa taariikhdan bartay in raggaasi taariikhdii ay ku suntanaayeen ee halganka ahayd laga qadiyay oo iyadoo Hashim Mandeeq maanta 27 sano la maalayay aan maalin kaliya la oran walaal ku soo dhawow dabkana waa la isaga dhigi jiray maalinta dagaalka ugu kulul yahay ee xabadda ugu adag tahay raggaasa dabka la isaga dhigi jiray raggu wala ka soo hoyay baa ahaayeen marka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirre waxaan u soo jeedinayaa afartaan nin Ibraahim Dhegaweyne Axmed Mire Carab Ducaale iyo ina kaahin laftiisa haddii gudoomiyaha xisbiga kulmiye imika looga masuugo in maxay ahayd markii doorashada cadbil dabadeed lagu wareejiyay dii looga masuugo ama imika lagu wareejin waayo in afartan wasiir uu wasiir uu siiyo cirro wa Khalid Bakayle fogaanka xorta ee Star TV Hargeysa.